على وقتها إني رج أفك كودي في عقبين هوية كصدانين قرنيس تبر كصدانين رج أفك كودي في عكر إساق مقبو كو ده ما أمسنا وأمد أسكوليس تيو مالنا دربهان تا هيدا مالنا دا أمير دارو ده على إيرادا ده مالنا هوية أنا هيدا مالنا مد كلا وأمد الكوكو وسق بدنه وح شيء وح كلا على كلا فاهمين وأمد كلا أو والنه ناجح عايا وأمد البجيف فوه وح ومالهاس أمريكا جو باور كنول أو نول خلا أنا هيسن إساق ومشرق إستان مد هذا كلا ومشرق إستيال قربها أمريكا جوجات قام ريجا سيد اللو أبي خانة والله بالله تلاه ماش عاد أنا وطلياني كان جوجاه لا ميزة فردي لا ميزة ده هل يورو كابري يعني هل يورو واري وارنو دي بحال يورو ماش عسى هل قمري سوق قدري يعني ماش بيرك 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 هل كيورو جوجا بين تو سوق قطان ماش خيس يالوي ماش خيس تان إيه ور مركا ور قرن كينا جبته قالنا إذا كنا مات دت كين إنه ما هاد الكرتان أو هوية دت كدوم تاني العكو بحيار العك ماني بالو بحيار والله بالله تلاه صوم وين رمضان وين بيني دي سجنة أنا جا هرجيس نيجوجو فيلا هرجيس جوجو أو موسى بيحفيز كيس جوجو صوع مركز صور واري عين على ربشي بان حوالا كوسين أنا سدح كونو دولار اسكح حميسو أنا جا أمس كونو يسمى بقول نواكو أمس يسهور كونو يسمى بقول أنا جا نوجو هيلي نسا وريا الله يقعد يرسل وما وكونو يسمى سدح كونو دولار والله بالله تلاه أنا بيني دي سجنة مركز ولا عليال أنا جو إس سي وحنا كنت عايز سنة هاي دات صرف بدن سومالي نما شلنا أودن تي ما أنتنا سومالي ما أودن من يوان هذا الكو إنه عدي هفي عن شلي إنجليز وحقول الدجال ميسي وح كلامه هن وعو أجنبي النعابة هاد سومالي إنه حروضه هاد سومالي إنه من نقطة هاد إنجليز كإلا قدر القاضي هاد ما أنتنا وح أقول الدجال ميسو سومالي إلا كلا جونين أي سومالي نقطة نقول بدل كيسو كو إكادو نقول بوحيس معرفته أو إيمان صدوع انت اسن والدي كنت اغيريا وحبل لي كغه مره شرف يا كرامه كلذين وحان سو دوين يا كان غبيعيا سو دو صح ان واس واك سلامي اديق يا اصحابتا يا بودري دمانتي وانا سلاميا ان مدشا اد بي قرح بدانتا اد بان كو سلاميا ما مليون هاد سو كشنا ان سو لابتين اد بان سلاميا ان اد رورتا ميد اديق ان كوغه همبليينيا سلاميا ان ويل جيسيا او حقيقه يا توبتا صحدا او إن هذا نعرف وارد ماذا لعقت وارد ماتها لكن قف قد يديس يقف نمديس يدمير كأولي هاي مدي مات عبد الله قف كواح وياي عندك ما بدلي كرت مدة ما يشط على واحد هاي ورسالي قرحي صوب كدعي أو مدة الصومالية اللي وها لاج أو بيش هوي أبنا وصدق ذا كن الصومالية كل ماتي نك ما أنت راح يصير الصومالي عن هاي هوي أنا لا دلني waxaan dirbaan isku nahay ninka dhahay shalay siyaasiyiinta intay soo fariisteen bay kurtigood waxay ku hayeen waan ku faraxsanahay waxa dhacay hawiya la xasuuqay hawiya la baabiyay hawiya la laayay hawiya hal ciribtiro inaad shalay irir Soomaali ma ahayn shalay soo hawiya walaalkood ma ahayn shalay soo hawiya dhalasho lama wadaagin taa shala ma arkaynin uma muuqanin xaqiiqadeeda ma hayn لكن ما أنت أصدق مرك لبتو قبصتي حبدو قبصتي مال والبلد سجيمت قد لجوري ذي بان إير سمارة نقنا يا إن هذا نك الدمير كلا قرت يقانو إن هذا يعلم هاي ويل كهوية ويل كيس شلا سياسي وكبر ورني أو ده هي وان كفر أحسن هاي إير سم إن هوية هلا لاي هلا جمادو مقدس هجبتو نك الشلا ده هي وفايسر على ورا بكتيرو عبد الرحمن عرر كتيرو سيلع كتيرو لما أنتوا سياسيين سياسيين تو أذكر عصناين إن هذا نك ما أنت أصلا ما أنت ما أقولان كر إرسام على هاي أو قد يدان التاجر يا نعفي من قاضنيا هرتمد الساق تاس ها أقعد ونك قد يدل هوية تاس مرنا ما دافعي نك الرير كو كده الشيء دمير كسنونور يعني تام ما دافعي وحى إسكو يندارد وأجي وحى كده هيو أجي سياسة بإدارة سكوها يعني عداود ينعيب يعقدد يحقد من نأسكمها يعني لول نأسكمها يعني ديغان نأسكمها يعني وحكاد حيثو كلية هوية وسياسة كل سياسي كل الريحان يعني كي عرف كل راعو وكفر احنا هوية هدو قبصدا مدحوينا والله شقينا اما ام عارضنا اما هنا معارضين لكن سومالي نمضى يويل كالسومالي يضل انتو
kan hawiyo dhintana anagu ku farxi mayno waa ka naxayna kan daaroodna waa sidoo kale horta taas aan leeyahay sheekada irir soomaali ee maanta isaaq raadinayo middaas aan ka leeyahay midda kaloo soo hartay waxay tahay gooja cadde iyo horta xaqiiqada haddii la isku sheego afarta jiho oo gooja cadde maanta waa la fadhiyaa hub harti wuxuu lahaana waa isugu keena madaafiicna waa lagu garaacaya nolol adagna way ku jiraan waxa ay qabteen oo maanta liminta ay ka dhiganayaan waxa weeye wiil meeshuu ciidankiisa ku ogaa oo ay ku sugnaayeen intay ka guureen oo cayrsadeen jamhuuriyaddii meeshii ay banneeyeen buu intas waddadii soo qaaday meel ciidanku ka tageen oo jiho kala qaadeen buu wuxuu galay gooja cadde meeshaas baa ninkaas lagu qabtay iyo ciidanka la socday weliba qayb saddex tignikaabay hal gaari baa la qabtay labadii kalena dib bay uga soo laabteen waa dagaalameen horta waxay ku faanayaan waa waxaas waxaa xaqiiqo ah cabdulaahi aad facebook haddii aad joogtid de facebook waa isticmaashaa nin caana baa tahay oo mar walba facebook ku jiro waxaa la isku soo sawirayaa boqolaal ciidan ka badan oo dhulka daadsan oo yatiin ah oo looma talyaan ah oo looma laxaan ah oo loo barooranayn oo aan laga hadlayn wallaahi baan ku dhaartay ciidda ciidda iyo maantay meydka idoor isku meel isku tab bay u yaallaan lama tirin karo lama xisaabin karo waxa ay ku dhimanayaan qadiyadda ay ku socdaan waxa ay dhulka u gelayaan maanta u dhimanayaan ama garanayaan iraadan marka waxaan leeyahay war qabiil qabiil ka adag ma jiro reer reer ka adag ma jiro reer reer ka awood badan ma jiro haddii la keeno ciise iyo canfar iyo magaciisi inaadan harti laga guulaysan maayo waa guulaysanayaa laakiin halka mid oo meesha taallo oo isaaq u hartay waxay tahay sool waa uga dhammaatay sanaag waa uga dhammaatay meel kasta oo daaro degan yahana waa uga dhammaatay waxa naga dhaxayn doona waxay tahay waa cadaawad soo jiitami doonto boqolaal sano oo dambe bay abuurteen ayagu oo gacmahooda ku samaysteen waxa ay abuurteen nabad aan dhalan doonin boqolaal sano oo dambe marka waxaa leeyahay horta deegaan ku harimaysaan oo dhul harti inaad ka talisaan ama ay nidaamkiinu ka shaqeeyo ama aada madaxweyne ka noqotaan lagama yaabo dhulbahante waa israacay awalna waxaa meesha waxaa ku hayay soomaalinimada iyo qadiyadda iyo wadaninimada iyo soomaali jacaylka uu ku jiray nimanka dhulbahante ahaayeen harti kale isaaq wuxuu yahay waa ogaayeen nimankii dhulbahante xaqiiqada waa fahmeen soomaalinimay u dhiman jireen oo ingiriis ula dagaaleen oo talyaani ula dagaalameen oo yuhuud ula dagaalameen taasaa ku jirtay soomaali jacayl oo maanta ay ku dhimanayaan nuunrigood isagoo laasa caana xabad ku socoto baa wiilka dhulbaanta wuxuu ku dhimanaya nuunrigood iyo magaceed muxuu u shaqaynaya qaranka soomaaliyeed buu shaqaynaya ummadda soomaaliyeed buu u shaqaynaya sababtu waxay tahay waa dad qarinimada ku weyn tahay waa dad soomaalinimada midnimadeeda ku weyn tahay waa dad jecel soomaali inay hal noqoto qadiyadda noocaasa baa ku jirta hadda waa la isku soo laabanayaa somalilantan la sheegayo waa soo dhammaatay waa maamul goboleed xasan sheekh maxamuud hoos taga maanta madaxweynuhu waa xasan sheekh maxamuud maamul goboleed ama maamul beeleed bay noqdeen inaadeer wixii oo dhan waa soo dhammaadeen hadda guushii finali baa dhow finali wax yar baa dhiman khaatumo waa dhaqaaqda dowladdii federaalka waa aqoonsatay waxa dhiman oo keliya waxay tahay waa sifaynta inta dhiman ama inay la baxaan ama meesha ay joogaan in lagu gubo oo nolosha la dhaafiyo anigu waxaan jeclaan lahaa shaqsiyadeeda wiil soomaaliyeed inaan dilno sharaf nooma ahan in hooya gablantana sharaf nooma ahan in ummad soomaaliyeed la gumaadana sharaf nooma ahan laakiin inay wiilashooda la baxaan caruurtan yaryarkaa oo bil xataa wallaahi bayna tababar qaadan asbuuc tababara ma qabaan asbuuc tababara ma qabaan wiilashaan meesha la keenay ciidan tababaran ma ahan qoryaha si loo rida ma yaqaanaan xataa waaraadaa laga soo goray oo hub tignika afentariya ma wataan waxa meesha ku dhimanayo wiilasha la wada qabanayo meydadka la isku soo sawirayo baa aada uga murugoonaya sababtoo ah wiil soomaaliyeed oo aakay wato
oo suu lala dhacay oo meesha meydkiisa madaxiisa iyo wejigiisa aan la kala garanayn inaadan colol xumo weyn. Wiilka dhulbaanta wallaahi kama colol xumaanay, laakiin wiilka Isaaq sida foosha xun oo u dhimanayo bil rabadaan weeye oo u dhimanayo nolosha xun uu ku dhimanayo baan aad uga naxsanahay. Cabdullaahi inaadan waa ku hambalyeynayaa, wiil qaran baa tahay, wiil wadani yaa tahay, wiil Soomaali u dhaxaysaa tahay, xaqiiqadana nin fahamsan baa tahay. Waan kuga hambalyeynayaa inaadan qaad, waan ku salaamayaa. Cabdullaahow, qodob baan ku darsanayaa intaana ka dhicin. Waxa weeyaan qodobkaasi taariikhdaad gashay Soomaaliland iyo lixdankii wixii ka horreeyey. Horta, koob sagaashankii ka hor wax Soomaaliland la dhahoo jiray ma jirin. Waxaa ka horreeyey the British Protectorate of Somaliland, waad ogtihiin caddaankii Afrika kala qaybsaday 1800-kii Afrika kala qaybsaday ee Belgium ku qaybsaday. Hadalkana si dhulkii Soomaaliyeed waxa weeyaan waxaa loo kala qaybiyey the British Protectorate of Somaliland, Italian Somaliland, French Somaliland iyo waxaanu maanta ugu wacano Ugaadeeniya oo maaragtay oo ama Howd Reserve iyo Ugaadeeniya waxa la dhaho. Horta gumaystihii ka hor dadku qabaa'il bay ahaayeen gobolka Sool iyo Cayn iyo Howdka iyo intaasoo dhan dalka waxaa ka talinayay Garatooya ka talinaysay iyo dhinaca Lubaahantu Togol Sanaag. Gobolka Sanaag xooggiisa badankiisa inta kale oo dhanna waxaa ka talinayay saldanadii Warsingeli waa ka talinaysay. Waxaa weeyaan kabacdi markuu Ingiriisku yimid iyo Talyaanigu iyo gumaystayaashi markay yimaadeen waxaa weeyaan dewati dowladii Daraawiish la aasaasay oo runtii Soomaalidu ku jirtay Lubaahantay majority haba ka ahaadee waataan nidi dhulkaana aleh nooga baxa oo meel kastan waa kaga dareernay ilaa Hargeysa, ilaa Berbera, ilaa Burxo, ilaa iyo deegaanada maanta SSC isku dhaho, ilaa iyo Beledweyne waad ogtahay inaad Daraawiish tagtay. Halkaasna saa looga dararay. Kabacdi lixdankii markii ay jabeen gumaystuhu dalka ka baxeen iyo Afrika badankeedaba oo dhaqaale xumo runtii u keentay World War II-gii kabacdi ama dagaalkii labaad ee adduunka waxay ugu wacaan kabacdi ka baxeen waa tii la yiri wadadkii dhulkii Soomaaliyeed waa in la mideeyo, mar kale waa in la mideeyo, saasna la isugu yimid. Laakiin tal ama dowlad ama calan runtii ka taagnaa waqooyi oo laga dhisay ma jirin. Mowqifka iyo maaragtay dee markasta waxaa jihada waxay ahayd in halkaasaga yagleeleeyo dowlad Soomaaliyeed dhulkii saas uga talisa. Waana ta Muqdisho dadka wada keentay. Laakiin dowladaha ka jirtay ma jirin, laba dalho midoobna ma jirin, waxaas waa been. Xuduuddan baase ay ku andacoonayaan dadka qaarkood warbaahantaa seexay, Muwarsingali baa seexay, Mafuqashiin baa seexay, ma dadkii meesha deganaa baa seexay oo maya. Anagu lamaanu seexin, cool baanu la ahayn gumaystihii, waanu la dararnay, waanu la dagaalannay dhowr iyo labaatan sano. Waxaa weeyaan dee ninkii Ingiriis runtii rabay inuu dhulkan siiyo ama dhohol ayaana siiyo rasuul soo diray meelaha ka lahaa, waa dhulkan Soomaali baa leh, Ingiriisna ma laha. Ninkii Ingiriis dhulka doonayo waxaa aadaa Britain in the United Kingdom aad halkaa dhulka raadsada. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed, hal calan uu leeyahay waa Cawaale, caasimadu waa Muqdisho. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhalinyaradaas iyo dadka hawiye sharafta leh ee tagay Hargeysa oo calanka Cawaale lagu soo dhaweynayo. Horta waa ogaadaan ciyaar kuma imaan. Dad baa god u galay, wiilal iyo gabdho hartiya god u galay in maanta hawiye lagu soo dhaweeyo Hargeysa. Wiilal iyo gabdho fiqishin iyo hawiya runtii hoga u galay oo maaragtay taas sababay ee maaha wax bilaash ku yimid iyo wax barya ku yimid iyo wax kalgacayl iyo jacayl loo qabo badan ba u dhibaa. Laakiin waa run xaqiiq waa hadalkaas ka hor aad iyo aad hog baa loo galay. Marka wax ciyaar ku yimid maaha. Muhiimaduna waxaa weeyaan